dhalinyarada jaaliyada gobolada dhexe ayaa hoggaan cusub ku doortay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi waxaa warkan ka soo diray Cabdishakuur Faarax Cigale. munaasabad si heesare ah loo soo agaasimay isla markaana ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada dhalinyarada gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. waxaana munaasabadani ka soo qayb galay waxgarad culimaauddiin iyo qaar ka mid ah dadka dega gobolada dhexe. ujeedka munaasabadani ayaa waxa uu ahaa sidii guddoomiye cusub loogu dooran lahaa jaaliyada dhalinyarada gobolada dhexe iyadoona cod gacantaag ah loo qaaday ciddii noqon lahayd guddoomiyaha cusub. mahad xaashi faarax iyo sayid maxamed xaashi oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadan iyo qaar ka mid ah guddigii tirinayay codadka ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday codaynta iyo cidda ku guulaysatay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda dhalinyarada gobolada dhexe ee east africa. waxaan u malaynayaa meeshaanay midnimadii ka bilaabi doonto iyo dadaal cusub iyo wax warqabsi iyo sidii aan waxu tag lahayn deegaamadaan ka soo jeedno. hambalyo ayaan leenahay anigoo guddoomiyihii guud ee dhalinyarada deegaanada gobolada dhexe meesha anuguna aad iyo aad u hambalyana u jeedaa guurto ayaan ka ahay. waxaan u malaynayaa inaan farxad u tahay isku xirka cusub ee dhalinyarada meesha ilmantay ee iska wadaagayo kala maqan. waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha beesha oo ka soo jeeda deegaanadaasad aan sheegnay inaa iyaguna hambalyadooda iyo mataqaanaa soo dhaweyntooda aysan kala go' noqon doonin. waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. waxaan hambalyeynaynaa, waxaan u sheegaynaa saxaafadda guud ahaan inta na fiirsanaysa meel walba oo ay beeshu joogto iyo dadka samajeclaha ee beeshan jecel horumarkeeda inuu sida uu sheegaba guddoomiyuhu uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono guddiyada beeshu ka kooban tahay, isaguna uu ka shaqeyn doono midnimada iyo nabadda beesha dhexdeeda iyo cinta ay wadaagaan daris ay wadaagaan. waxaan rajaynaynaa inaad la shaqeyn doontaan guddoomiyaha meel walbay joogaan, meel walbay joogtaan, gobol iyo tuulo iyo qaran iyo New York intaad joogtaan, inaad la shaqeyn doontaan guddoomiyaha. annaguna waxaan diyaar kulanahay inaan la shaqeyn doono guddoomiye muuse cabdullaahi faarax oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda dhalinyarada gobolada dhexe ayaa u mahad celiyey dadkii doortay, waxa uuna ka codsaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaalkii dhalinyarada ama urur ha noqdaan ama ha noqdaan kuwii dhaqanka. waxaan la shaqeyn doonaa kuwa ka jira gobolka, waxaan la shaqeyn doonaa qof kasta oo cayr ah meesha uu joogo inaan ugu tago oo waxa uu tabanayo aan ka dhagaysto, aana mideeyo dhalinyarada beesha cayr maxamed kayr ee east africa ayaan ballan qaadayaa insha allahu tacaala. waxaan ku darayaa intaas aad garba igu noqon doontaan, ila shaqeyn doontaan, inka codsanayaa iguna duceysaan insha allahu tacaala ilahay inagu ceebtiro. cabdishakuur faarax igale, somali cable, magaalada Nairobi.